ardayga waxaan ku guda jirnay chapterkeenii la oran jiray analytic geometry-ga chapter 6b nooha casharka kooda waxaan kusoo qaadanay distance between two points and midpoint. Hadda la socda wuxuu waa baradii casharkii muhiimka leh kusoo gudbinayo inaad aad ula socotaan baa muhiim ah. Casharkeenii kooda markaa wuxuu ahaa distance between two points and midpoint fi nooha. Laba tusaale aan kusoo qaadanay dan xisidani in casharkeenii labaadna waxaanu qaadanay gradient of the line bin qaadna sida gradient ka line ka loo soo saaro gradient ka line ku muxuu yahay imika mar hadeen gradient ka la soo baxnay waxaynu maanta eegaynaa in casharkeena saddexaad gradient of straight line ka eegayna gradient of straight line oo waxaynu oranaynaa xariiqii toosnaa ee gradient kiisa soo dhiganay equation of straight line ka baynu eegaynaa marka oo line ka toosan slope kiisa ma soo qaadanay equation of straight line and select line line markaynu sawirayno de line is slack ba samaynays select line ka samaysayna u baahanahay and equation of the straight line takes the form select had iyo jeer xariiqyada toosan waxay qaataan formka y equal mx plus c y equal mx plus c formkaas ay si guud u qaadanayaan and ay si guud ay u qaadanayaan oo select kasta marka la doonayo in waxaan dhahday in isla la qoro formkaas loo qoraya and halka waxay noo taala y bay noo taala halkana m bay noo taala halkana x bay noo taala halkana waxaan dhahay y bay noo c bay noo taala ama b bay la qaataan mararka qaar kood waxa la doonayaa afarta xarafna ina magaranaysay aan ku ahaata and y da iyadu waa dependent variable ba la yiraahdaa iyadu dependent variable waa doorsoomaha ku tiirsan qiimihiisu wuxuu ku xiran yahay qiimihiisu agasta ku xidhan yahay m waa aniga xiisada la weydiin soo dhigay m waa slope waa steepness of the line marka waxaan dhahnaa slope inaga soo kooba ma gradient ba dhahda qonto agasta maxaynu dhahnaa waa independent variable yadu independent variable explanatory variable na waa la yidhaahdaa agastu waa functionka waa wax waa qiimaha doorsoomaha madaxa banaan oo qiimaha agasta la qaato unbuu y ku xidhan yahay c-duna waxa la yidhaahdaa y intercept baa la yidhaahdaa y intercept macnaheedu waa maxay waa meesha line-ku y-da ka jaray haddaynu tusaale ahaan line sawirno aynu line-ki saa u sawirno tusaale ahaan wali arhay line-ki tusaale ahaan kukaa inoo yahay halka y-da ka jaraya ayaa la yidhaahdaa maxay c y intercept baa la yidhaahdaa meesha agasta uu ka jarayna agasta intercept baa la yidhaahdaa waynu iman doonaa insha allah hadii xiisadaha dambe haddaba mar haddaynu islegti haysano foomkay u qornayd waxa laynaga rabaa inaan islegti dhisno islegta laynka laba jeer baa la raadin karaa kow islegta laynka waxaa la raadin karaa haddaad haysato slopka iyo hal point waa kow waa qodobka koowaad qodobka labaad haddaad haysato two points haddaad haysato laba point saynu xaggeenni hore ku soo aragnay select line kan ku raadinayna formka select uu qoranayd waad iga haysan sheekho y kulaabiga specific nidi haddaba saynu select u raadino maxaynu u baahanahay xog bay isweydiinayna waxaynu u baahanahay inaan haysano hal point iyo slopka ama inaan haysano two points labadaa markaynu haysano select line-ka si dhab yar baynu insha allah dira u soo saarayna bal tusaalaheena u horeen afraad markaynu taxanayaasha tusaalayaashan soo dhigana aan eegno tusaalaheena afraad maxaynu leeyahay find an equation of the line through the point minus 1 and 5 line-kaasi wuxuu marayaa minus 1 iyo 5 buu marayaa markaynu sawirno slopkiisuna waa maxay 3 divided by 2 slopkiisuna waa 3 divided by 2 maxaynu haysanaa hal point baynu haysanaa slopkiina waynu haynaa okay haddaba select line-ka ardayga dhowr siyood baa loo qoraa mar waxaa loo qoraa waxaa la yidhaahdo point slope form baa loo qoraa mar slope intercept form waxaa la yidhaahdaa loo qoraa laakiin guud ahaan markaynu soo duuduubno select line-ka qaacidooyinkan baa lagu helaa haddaynu haysano tusaale ahaan qaacidada waan isticmaali karnaa
y equal mx plus c oo ah qaabka qaacidooyinka wada qoran yihiin, foomka guud ee qoran yihiin, waxaa la yidhahdaa slope intercept form baa la yidhahdaa. Waxaynu isleegta laynka ku raadin karnaa oo kale haddii la yidhaahdo y equal m times x minus x 1 plus y 1 point intercept form baa isna la yidhahdaa. Waxaynu ku raadin karnaa isleegta laynka y equal y minus y 1 divided by x minus x 1 iyo hab afraad oo markaan casharada foomka gaadhin haddii la yidhaahdo laydin siin doono. Saddexdaa qaacido aynu isticmaalaynaa, kolba qaacidada aynu sinaana taasaa macquulna iska isticmaali karnaa. Haddaynu saddexdaa wada helana insha allah iska isticmaali. Tusaaleyna marka maxaa layna yidhi find an equation of the line through the point minus 1 iyo 5 and slope of 3 divided by 2. Maxaynu nidhahnaa marka inoo soo qaad boynkeeni boynkeen haysanaa waxa weeye waa minus 1 iyo 5. Okay, m tenna waa imisa? Waa 3 divided by 2. Waxaynu iska isticmaalaynaa intercept formka and slope intercept form kaasaynu iska isticmaalaynaa. Hadda kaynu iska isticmaalaba qaacidadan soo qaadanayna y is equal to m times x minus x 1 plus y 1 ardayow mt waa tan, x 1 waa tan, y 1 waa tan. Waxyaabada la xusuusinayo waxaa ka mid ah muhiimka inaad fahantaan y-daas waa original waa t-select sameyso la bedeli maayo, x-daana la bedeli maayo, yaa la bedelaya markaas? Saddexda la bedelaya la idin calaamadayo mt waa la bedelayaa qiimihii ay lahayd baa lagu bedelay, x1na waa la bedelayaa qiimihii ay lahayd baa lagu bedelay, y1na waa la bedelayaa maxaa lagu bedelayaa qiimihii ay lahayd baa lagu bedelayaa. Labada aan la bedelin waa la bedelay, x la bedeli maayo, y la bedeli maayo. Okay, ayn hadaba ku bedelana mid walba meeshiisa. Maxaynu dhahnaa y is equal to baynu odhanaynaa mtn waxay ahayd 3 divided by 2 x la bedeli maayo baynu nidhi minus x 1 minus kaas waa kii formulada x 1 minus ku noo wata plus y 1 y waxay noohay 5 baynu ahayd markaas. Inta awoodda saar wareed halkaa inaad si fiican marka soo jeclahay minus 1 minus 1 minus key formulada iyo 1 ko minus 2 isku dhacay. Intaas marka waxay noo leegtahay 3 divided by 2 minus times minus plus 5. Innagoo isku dhufashada xeerkii barmasi eegayna horta intaan isku dhufanaynaa 3 divided by 2 x-ta gaar buu ugu dhacaya, 3 divided by 2 1 kana gaar buu ugu dhacaya, labada qaws ku jira buu ku dhacay. Okay, intaas waxay noo leegtay ma oranaya 3 divided by 2 times x waa 3 divided by 2 x, 3 divided by 2 times 1 waa 3 divided by 2 plus 5 plus 5. Inta maxaan dhahdaa markaynu haysano aljabra waxaad ku dhigateen like and unlike terms, labadaasaa like terms oo labadaas x mootaa labadaa baynu isu geyn ama mid kalaban samayn karnaa saddexdoodaba LCM-ka in wada raadinana waynu helayna ma mushkila. Laakiin aynu labadaaba isu soo geysano tusaale ahaan waad waxay noo leegtahay 3 divided by 2 x wuxuu maranayaa 5 times 2 waa 10, 10na saddexda u geeya waa 13 divided by 2. Haddaad arday inta la yaaban tahayna jajabki yaraa ka soo shaqee inta 3 divided by 2 bala daxaliya labada LCM-ka uu soo 2 noqon maayo 2 2 qayb waa 1, 1 3 ku dhufo waa 3, 2 1 qayb waa 2, 2 1 ku dhufo 5 waa 10, isu soo geeyo amsa 3 divided by 2, 3 divided by 2. Halkaasan 3 divided by 2 ka keenay sanad ugu shaqeyn ugu shaqeyn kartaa meel aan rafa inta ka soo shaqeyso si jabkaagiina waad ku bedelan kartaa. Halka waxaynu ku qaadanay and finding equation and given 1 point and slope, haddii layna siiyo slope-ka iyo layna siiyo magaranaysa iyo hal bayn haddii layna siiyo isleegta layna